shirkadda Elias Enterprise iyo sidoo kale warshada wax soo saarka Elias ee magaalada Burco ayaa saaka kamid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaadanaya carwada ganacsiga sagaalada ee Soomaaliland ee ka qabsantay magaalada Burco. Warshada Elias ayaa waxay carwada ku soo bandhigtay agabka kala duwan ee shirkaddu soo saarto, waxaana sheegtay shirkadda Elias inay qiimo dhimis ballaaran ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer inta ay socoto carwada sagaalad ee ganacsiga Soomaaliland ee ka socota magaalada Burco. Waxaana ka warbixiyay faarax oo kamid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Elias Enterprise iyo sidoo kale qaar kamid ah shaqaalaha shirkadda Elias iyo macaamiisha shirkadda Elias Enterprise ee magaalada Burco. waxaan doonaynaa oo ugu baaqaynaa dadka customer-kayaga 25% discount iyo baqtiya nasiib. Waan soo dhaweynaa customer-ka, waan jecelahay. Wax lagu nadiifin jiro dhan, ama ha noqoto dhar, ama ha noqoto carruur wax lagu nadiifiyo, ama jir ha noqoto, ama jikooyin ha noqoto, ama ha noqoto magaalada baalkeer. Waxaa ugu dambeysay baasha tan oo la yiraahdo sanitizer oo iyadoo qofku aanu farxalano biyo u baahan uu gacmaha ku farxalan karo jeermiskana disha high quality weye dhammaan alaabta product-ka ka saaro meesha oo dhammaanta oo dhan. Maanta macaamiisheedu waxaan u baaqaynaa inaan ugu sameyno qiimo dhimis carwada darteed. Tahay maanta annagoo ah Elias Company inaan ka soo qayb galno carwadii sagaalada ee ganacsiga Soomaaliland. Maanta halkan waxaanu kaga qayb gelinaa dhammaan wax soo saarka agabka nadaafadda. Waxaanu soo saarnaa alaabta xagga ka muuqata dhammaan saabuunta bordarka ah, dareeraha, glass cleanerka iyo qasaaladda nuurada iyo saabuunta adagba. Waxyaabaha kale aan soo saarno waxaa kamid ah hand sanitizer-ka oo la joogo waqtigiisii, oo kamid ah waxyaabaha imika maanta coronavirus-ka laga hortagayo, iyo hand wash-ka. Gudoomiyaha bacadayaasha gobolka Togdheer, waxaan taaganahay xaruntii Elias. Elias waxaan u maleynayaa waxa weeye waa Elias tii qarniga weeye, waxa weeye waa meel waxaan u maleynayaa haddayna jiri lahayn in Soomaaliland wax badan ama barkeed nadaafadeedii iyo amnigeedu u dhimi lahaa. Marka shirkadda Elias aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Cabdiqani Baafa, Telefishinka Star TV, magaalada Burco.